hogamiyayaasha mucaaradka ahi maxay tahay sababta ay u tageen magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Ma la socotaa markii ay halkaasi tageen dhoolo tuska ay soo bandhigeen waxa kaga taageera batay urur siyaasadeedyada kaah iyo miday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xarunta gobolka Sanaag oo ugu awood badan yahay xisbiga mucaaradka fog ahi Wadani. Musharaxa madaxweynaha ahna aas-aasaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi dhowaan uu la doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay gaadheen magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo ay halkaasi ku soo bandhigeen dhoolo tuskooda iyo sida oo kale cududa ay ku leeyihiin magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay wadeen abaabul iyo diyaargarow ay 13 Noofembar sida ay sheegeen ugu diyaargaroobayaan iyaga oo wada tashi la sameynayay taageerayaashooda ku kala daadsan gobollada Soomaaliland. Abaabulka iyo ismuujinta ay labadan ula tume wadaan ayaanu qayb ka ahayn xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Ucud. Safarkan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka awoowayaasha ay ku tageen haddii aynu u soo noqonno ayaa waxa ay ujeedkoodu ahaa inay ismuujiyaan sida oo kalena dhoolo tus ku soo bandhigaan meelaha ay ugu taageero badan yihiin Soomaaliland. Doorashada ururada badan iyo asxaabta intii ay furnayd wejiga siyaasadeed ee Soomaalilandna uu isbedelay, taageerayaashii ugu badnaa ayaa waxa ay ku soo bandhigeen xisbiga Wadani maanta magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo oo ay si weyn uga hadleen 13 Noofembar iyo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Farxad iyo rayrayn ayaa ka muuqatay labada hogaamiye ee xisbiga mucaaradka fog ah ee Wadani. Dhinaca kale, haddii la eego waxa kaga taageero badanaya urur siyaasadeedyadii ku soo bandhigayay dhoolo tuska oo ay ka mid yihiin ururka kaah iyo sida oo kale miday, 4 deegaan ee ay kulmiso magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa soo dhaweeyey labadan hogaamiye ee xisbiga Wadani ka socda deegaan keliya, halka ay ka maqnaayeen 3 deegaan ee kale oo ka biyadiiday qorshaha ay u yimaadeen magaalada Ceeri Gaabo. Safarkooda ayaa waxa uu u dhuranayaa safaradii ka horreeyay ee ay ku tageen madaxda urur siyaasadeedyada iyo sida oo kale xisbiga kulmiye oo isaguna magaalada Ceeri Gaabo soo maray. 3 xisbiye hore u jiray oo iminka ururro noqday ayaa waxa ay sugayaan inay la tartamaan 14 urur siyaasadeed ee iminka la kala shaandheynayo marka ay ka soo gudbaan wareegga 3-aad. Wareegga 4-aad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan ayaa la sugayaa, tani oo ay ka galgalanayaan hogaamiyayaasha mucaaradku inaanay la tartamin urur siyaasadeedyada waqtigan xaadirka ah saaxadda Soomaaliland ku loolamaya. Luminta taageerayaal badan oo ay ku waayeen weeraha ay isticmaalayaan iyo sida oo kale shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah xiisa u qaba inay helaan xisbiyo cusub ayaa warwargelinaya hogaamiyayaasha mucaaradka Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.